الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأول شيء جواهر حسين، هل كنا قلنا سعتان وكان الكينو جواهر حسين إنه ما مشى وحرجينا إنا عفمات قبطان سيدا أنا قبل أنه عفمات قبو الله سبحانه وتعالى عفمات كينو زيادي الله سبحانه وتعالى قبول بمراد له مراد كيسو مع سلحين هالسيو. اللهم آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله مستعان قصة من كرنا ولا قصة وحاو كنت المام بل أذنك مقع وصوب بحية بقصة أذنك صوماليي انت إيقو حيراني مقع وصوب بحية قصة عجيب كأ قصة قيبنا إن وحبا كأوغا قيبنا إن والا إيسو الشيغي. الله مستعان إن قبر عجيب إيه أو قرح بضن أو ما شاء الله إيه أو حاسو دونتي ويل أو دات كان دي بدها إن كنول أه قصة عن عجيب أه إلا دقيستيا سفي عن ألوحة أوكي ويلكي سو دونتي إلهي وكورونيه الحمد لله ويلكي ولو قوريي قبل دي إلهي سبحانه وتعالى ويلكي وحو كسيي عرور مركو كسيي ويلكي gabadhii waxaa la soo dejiyay wadamada diriska Soomaaliya la ah ma sha Allah nolosheedu way iska qurux badneed way iska dhaqneed laakiin aan bil aadanka qaarna Ilaahay markuu wax siiyo way kibraan qaarna Ilaahay markuu wax siiyo way shukriyaan Ilaahay hanaga dhiga kuwa shukriyo takabburka ee islaweynada Ilaahay subhanahu wa ta'ala ma jeclo Ilaahay subhanahu wa ta'ala raali kama aha المهم قبرنا قبر في عما نقولين ويل كين ويل وناكس عما نقولين وحي سيداس أهاتبا أرنتي سيداس أي أهاتبا قبر دي عرور كالي أو إلهي سبحانه وتعالى سي حاجيكي دي وحودة هاي قبر قعاويسة كينسو قبر قربكو نقوتة كينسو قبر إن الله مستعان أو مركا قريكا غلا شقيسي ويران إلا يومشا سدح بلود ميلاس أكا غاريسيت إلمها قوله هيسا كينسو هاي وحي قبر لو راذيب لو راذيب لو راذيب وحالو هلي قبر عرور وضطة يعني عنق وضطة قبر دي مركي لو هلي دروفة أسك هيستي المهم قبر دي وحالو هشي لعق دولار إني قادطة وحي أهاتبو بقولي كنتون لو بقول أذي وحي قوري لقا عاوينة ويكا عاوينة سا لكن قبر ما شاء الله تبارك الرحمن وحيدا دوار با مادام ان عرور اي وضطو ان هل عنوك اي وضطو او ان عرور اه هستو قفتاس عملا بي انفعيس او عرور تا افتقان او ان يومش ايقب بحين كرتو او يفهميسو المهم قبر دي اللوغي قبر دي مركي لوغي سفي عن اسكو فهمين قبر دي وحينو قطي ان قرية وحي كانو قطي قرية دو كالا قبر دانو وحي كديغة توالا لو كالي ما شاء الله ويعمل بحسيو أدوني وقبطيو قبداني أصلا داد كاذي قيب كمدها ودن كي جوغو أي أولا كياني مارك الله مستعان نواسك دري مكرتين سومالي داد كيان سوماليات ميل هادر سكوه إماذا ولا سكوح إماذا المهم وحي سيداس أهاتبا قبدي آد سفي عاني وعاوشي laastigi al-aakhir gabadha markay bixi rabto lacag yar oo wadankaas ay ku nool yihiin u dhalatay oo u dhashay aho oo yaani lacagteeda wadankay ku nool yihiin wadankaas lacagteeda oo $7 ah gabadhan oo dadka u shaqeyso loo soo raacday mar ay ka deensatay gabadhan ay u shaqeyso oo ay caawiso yaani garabka ay siiso adii lacagtii markay u soo raacatay qoftan oo loo shaqeeyo ama la caawiyo waxa lagu leeyahay lacag bil ah qoftan kalena waxa lagu leeyahay adiga lacag yar oo $8 meel haasa waxay sidaas ahaataba in laamstaan gabar kamid ah gabdhaha oo gabadhaas u geeyay ee dadkaas waxay dhahday gabadhii oo dadka caawinaysay lacagtay gabadhaas iiga soo qaad haye gabadhii oo imaaday waxay dhahday laamstaan lacagta gabadhan keen gabadhii qabe lacagtii intaas ahayd $7 lacagtii u sarifteen si ay $7 ay ugu jarato markaas gabadhii kale waxay dhahday walaalay ceeb waa gabar intaas ku caawinaysay sidii ku caawinaysay xataa ma ahan si in qof loo shaqeeyo si gabar walaasheedo kale ku caawinay sida in maxayrada si ay ku caawinaysay sida yani qof ku dhawo kale $7 lacagba ma ahe
ان لعقتان دولارka ha u sarfin todoba dollar darteeda marka iska si maye dhahda asal bishaqale ehedu waxay ku qasban tahay wixii ay ku shaqeysay kaliye inay qaadato xaq uma lahan wax siyaada inay qaadato shaqale ehede marka waxa jira eray afkaaga kasoo baxo oo lagu qabta jiro eray afkaaga kasoo baxo ba sabac samaawaadka maray furan tahay een sabac samaawaadka afkaaga wixii ka dhahdo mara dhab lagu siya mar walba marka adi erayada qaar aku hadlaysid waxa leedahay ilaahow ii dambi dhaaf ilaahay rabbiyow raxmaanow een la taaqudna bina la taaqudni dhah ilaahay rabbiyow raxmaanow waxa ilaahay ilaahu ha ii qaban ilaahu ha ii qaadin dhah ma fahamtay mar walba isku day ina rabbigaaga subxaanahu wa ta'ala u noqoto waxyaabaha qaar hadda ku hadashid waa waxyaabaha halis ah oo dhaqsi kugu soo noqonaya weliba sanadahan dambe waxyaabaha aad dhahday meelba ma aadayaan buu soo wareegsanayaan gurigaaga gadaashiis lay tagayeen googoshaad lay kugu soo laabanaya sanadahan dambe taasaaba arkay ani isheyda aad saaray waxyaabaha qaar meel fogba kama tagaan buu kugu soo wareegsanayaan المهم قبدي ان وحيد هذا الاب مالهن وحان كو بحسن ربي لكن اب مالها دا ايجا جرته ان شاء الله الهها ميل قال ايجا سيناي المهم وحي نولشي اي سو دبا وحي سي سوت نولشي با ان وحا دحدي قبدي ويلكي او قبي اني اسكو خمادين او لا كلا تغي او ويلكي او دحاي وحا عرور سو بيلاي مالهن واكاسا اسبح niman ka yana Soomaaliyeed ilaahay qeyr haasi ay intay ku qabaan ay ku rabaan intay marba lagu furo ilmahaana waa la furaa sida caadada ahayd sidii aan dhacday almuhiim waxa dhacday markii gabadhii in ay yaani noloshiina ay ka wareertay gurigii oo waxay ku bixisay ay weysay noloshii dhan ciriiri ku noqotay waxay gaartay heer shaqo ay raasato guri ay ka shaqeyso sheekadan si fiican u dhuxaya guri ay ka shaqeyso heer ay raasato المهم الحمد لله قبر إذا مالها سك إمادة إلهي وسقري إن قبر دي لجوكتي مرك واحد هذي إن قبر كمد أحجب ليه وحيابه دعي أوجا وقصدها أن هذا ما أنت قيبت لمن يسوق بس واحد هذي هبين هبين هذا كمد أهيد هذي إمال ما قانو حتها المهم واحد هذا أنه هلك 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 بس له قبر دي أو أوح لي وصوت الماما وصعد هذي قبر دي سو آدي gabadhii markaas soo aaday dhahad gurigeeda dalq markaan soo dhahay ay dhahday gabadhii oo gabadhii u shaqeyn jirtay oo aqaan waatanay dhahad gabadhii oo guriga hagaajinayso kaaga si daran I don't know ay dhahad waxba isku way imaaday dhahday waxay dhahday markaan saas dalq u dhahay aan arkay gabadhii oo wax kaliin gareeyneyso gabadhii oo wax hagaajinayso gabadhii oo wax sameeyneyso gabadhii marka yaani مثلا وحاجرته احيانا مرك قار فيلن افير سنسا اما شيكا دغيسينسا شيكران ميلا كوما قشه انت هيدا ليدهي اما شيكدي بوغ سو اخرسي اما شيكدي او قفا كاغ سو شيكي اما شيكدي ان فيلن كيا اما ميل كسو داوته وحو اهادبو waxay dhahday markii aan wixii arkay wixii dhan wixii ila noqdeenay dhahday wax aan hore u soo daawaday filina hore u soo daawaday een 10 hore u soo akhristay adi darsi aan hore u soo qaatay amal ila noqotay dhahday waa baxay gabadhii wixii dhahday soo gal een qolka ugu galay dhahday subhanallah waxay dhahday nafsa tabti shalay markii loo shaqeynayo uuray lahayday dhahday gabadhaxda maanta ay u shaqeyso uuray leedahay caruurayn haysata shalay gabadhii u shaqeynaysay caruurii wadatay caruurteeda meeshii ku dhaxaysatay oo gabadh iska daruufisinay aheedo oo een marmar ilmaha waxay la siiyo way ka dafeysay waxay dhahday hadda ilmaheedii aa gabadhaan uurka leh gurigeeda ay caawinaad u tagtay ilmaheedii wax ka xoogaay dhahday ilmaheedii aa wax xoogaay wax islaameed xoogaay yaani feelinkii shalay sidoo ahaa isla feelinkii hadda daawanahay dhahday gabadhaan xaaladii shalay ay ku sugnayd gabadha siday gurigeedu ku aheeday een gabadha een cunugtay wadatay ama ilmahay wadatay ama cunugay wadatay allah musta'an sida ilmaha wax ugu xoogaysay wixii nafsa tabtiyay dhahday gabadhaan oo shalay loo shaqeyn jiray ilmaheedii maanta wax xoogaa sida shalay gabadha yarta ah daruufta u haysatay oo wax u xoogayso kale maanta gabadhii ilmaheed wax xoogay sida shalay ayada uurka u lahayd maanta gabar uur leh ay la joogtaa ay caawinaysaa
sida shalay ayada gurigeeda loogu hagaajinay dhahday maanta tabtii guri islaameed ay hagaajinaysa waxay dhahday dhulka ila wareegtay dhahday yaani ma ahan in qof shaqeysanayso qof xamaalinayso la yaab ila noqotay in aan la yaabay in qofta maxay u shaqeysanaysa in maxaysan u tahay isleeyahay taas waxay dhahday taas macnaheeda ma ahan shaqo ceeb ma ahan ee dhahday shaqo sideedaba ceeb ma ahan waxaa la yaab igu noqotay dhahday ama kaag igu noqotay dhahday filinkii shalay aan soo daawaday isla filinkii oo luuqada ma loo bedelay dhahday ma garanayo kii shalay waxaa u maleysaa ay dhahday cadawi inaa ku daawado kanna af soomaali aa ku daawanayo ama kii shalay af soomaali aa ku daawado kanna af carabi aa ku daawanayo ama maxay dhahda waa dareemi kartiin yacni filim maala netflixaa filim ka fiirsanaysaa mid waxaa isbanisha ku fiirsatay mid carabiya ku fiirsatay mid turjumaan mid waxaa ku fiirsatay ingliisha ku fiirsatay yacni waxay dhahday kii shalay oo luuqad carabi aa ku daawaday dhahday kana luuqad soomaali oo ku daawaday kii shalay ama ingliish aa ku daawaday kana luuqad soomaali oo ku daawaday kii shalay luuqad isbanish aa ku daawaday kana almuhim nafsa tabtii waxay dhahday maskaxdiyaa ila wareegatay waxaan dhahay dhahda adduunkaana ilaahu rabbiyo raxmaano maxaa waa sidaa marka waxay dhahday sheekaa igu soo dhacday dhahda hadda ka hor nin waxay dhahday ninuu qori kusoo muday dabada kaga soo muday wuu soo baxay dhahday isla asigana sidiiyaa la yeelay qoriyaa dabada laaga muday markaasoo wuxuu dhahay ilaahay inuu aarsanayo waa ogaayo laakiin dubr inuu dubr ku gudaayo ma ogeyn subxaana allah marka allaahuma istacaan weligaa qof bini aadan addunyaa dawaara ay dhahda carabta carabta waxay dhahda addunyaa dawaara adduunkan wuu wareegsanaa wuu wareegsana hadda meeshuu ku istaagayay cid og ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto waqtiga ilaahay subxaana watacaala waa og ma fahamteen marka inuu adi markuugu soo istaago mar ani igu soo istaago mar heblaay ugu soo istaago marba mar qofu kor u qaadaa marna kor qofu hoos u dhiga weligaa weligaa qof ilaahay kusoo mar walba idin dhihi jiray maalinta youtube aa bilaaba idin dhihi jiray leanno nolosha waxyaabo badan waxyaabo badan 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 aa kasoo bartay nolosha waxyaabo badan ay itustay yacni subxaana allah waxyaabo waxaa jiraan qisooyin badan oo laqwa lala soo wadaagi mathalan ay jiraan waxyaabo badan oo aa samaynaysid oo waxaa jiraan isla sidoodii waxaa umalaysaa qofka ood yaqaan baloonida yarta ah ama kuurada ama kubadda yarta ah kuuskuusta ahed soomaali derbiga lagu dhufan jiray soo boodi jirtay isla kuuradii gacanta ku tuurtay oo derbiga ay ku dhacday isla wejigii kaaga soo noqotay waa qisooyinka qaar yacni ayadoo sideedoo meel aysan gaarin weliba waqti badan aysan kasoo wareeganin ay wejiga kaaga soo dhacaysaa yacni noloshaada ay kusoo noqonaysaa wixii aad tuurtay noloshaa isla noloshaada wixii aa kusoo noqonaa markaasaa dhihina allah intay waxaan iiga imaadeen hadda ka fiirso intaysan nolosha ku ciilin hadda qof baxaa ciilin intaysan nolosha ku ciriirin qof baxaa ciriirin inta nolosha maxaa irahdaa si ay kaa xanaajinin qof ha ka xanaajinin inta aysan nolosha kula noqonin mid oo daayiq cariiri ah oo xun kula noqonin qof noloshiisa ha xumeynin qof noloshiisa ha xumeyn weligay idin dhihi jiray naag oo carabiyad oo hadda ka hor sacuudi carabiya u shaqeyn jiray maalin iyada oo waxay dhahday iyadoo xanaaqsan miyaa moogi anoo hoolahay soo ag istaagtay waa naagta guriga lahayd maadaamta waxay dhahday markaas shay maa yuruux bilaash markaasaa waxaan dhahay almicnaya maama naag weynay ahayd maamo weynay aheeday markaasa waxaan dhahay almicna maxay ka wadaa maamo hooyo camal maamo yacni maadaam camal wax sas camal markaasa waxay dhahday shay maa yuruux bilaash an ma dhihinay dhahday ilaahay subxaana watacaala dhahay waxba bilaash kuma baxay dhahday ilaahaa dhahay markaasa waxay dhahday maxaa waxaan dhahay maxaa markaasa waxay dhahday faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara khalaas wixii samaysa didle adduunkan helaysa ay dhahday kheyr iyo sharbo waxaa intaas wax le-eg haddaa samaysad wixii le kuu soo noqonaa marka hadda sheekadiiaa soo xasuustay marka waxay dhahday qof wax haleeyey wixii sii helay dhahday marka waaba hadda ma aheenba waaba 2012 meelahaasay aheed marka allaahuma istacaan ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano adduunkan waxaan geysano uun maadaama ay noo soo noqonayaan bal hadda wax wanaagsan oo kheyr leh maan geysano maan wixii oo markaas oo nafteena kheyr ugu soo noqonaayo maan samaysano ma iska dayno waxyaabaha qaabta daran oo qaab dara ahaan noogu soo noqonaayo nolosheena shalayto iyo xanuun gelinaayo maa iska dayno
إلهي قيركان وافجيو وولاشين جوار حسين وإذن لقصدا مقع وصوبحيا كسود واد تشانل كينا سبسكرايب نو سارا اصحابتين لو وداغا وخي رايين ان كومنتو نو ريبا لايك تين ال غرنين او تي لايك نو سارا قير يعف ما تبروخا اد رجينا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.